xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaa maanta ka dhacay shirkii fulinta ee xisbigaasi. halkaasi maanta mas-uuliyiinta ka hadlay shirka waxaa ka mid ahaa cabdilaahi axmed maxamed oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga, waxaanu halkaasi ka sheegay in uu kula tartami doono musharaxnimada madaxweyne guddoomiyaha xisbigaasi cabdiraxmaan ciro. haddaba telefishinka sahan ayaa deydeyey siyaasigaasi, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal in uu faahfaahin naga siiyo arrintaasi maanta uu sheegay. maanta sidii caadiga ahayd waxay ahayd shirkii golaha fulinta oo bilmunaasaba dhacayay xilli ka horeysa shirkii weynaa ee la qaban lahaa ee golaha dhexe oo ajandihiisii iyo wixii lagu qaban lahaa halka lagaga hadlayay. marka waxaa ka mid ahaa arrinta musharaxnimada. sida uu iclaamiyey guddoomiye cabdiraxmaan, dee musharax baan ahay wuu yidhi oo uu ka sheegay burco. halkan golaha markuu noogu yimina wuu sheegay. marka golaha unba munaasabaduna ahayd in laga sheego ciddii musharaxa ee markaa diyaar ah. marka maanta halkan waan ka iclaamiyey, waana ka sheegay in aan diyaar u ahay insha allahu inaan fursadda ka faa'iideeyo oo aan bixiyo kursigaa hadduu ilaahay yidhaahdo, si badhaaro ay u helaan dhammaan somalilan, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, ay u noqoto mataqaanaa arrin cusub oo inoo iba furto waxa aynu doonayno oo dhan, hadday tahay is-ogolaasho shacabka ah, hadday tahay ictiraaf, hadday tahay ciidankeenna iyo dowladdeenna iyo qarannimadeenna oo heebad yeelato xoogeysata. intaba waxaynu ku gaari karnaa inagoo dooranna qof u qalma oo qaban kara arrinta iyada ah. kaana waan isu arkaa alxamdulilah. kadib markii aan la tashaday dhammaan garbaha kala duwan ee xisbiga, noocyadu yahayba, hadday fulin tahay, hadday hoggaan tahay, hadday golo dhexa tahay, arrintaa waa arrin go-aana oo aan gaadhay. insha allah waxaan rajeynaya hadduu ilaahay yidhaahdo in ilaahay ugu guuleeyo oo sidaa aynu guusha ku gaadhna hadduu ilaahay yidhaahdo. arrintaad sheegaysaa waa arrin aada u weyn, marka rajay teleeg ayaad ka qabtaa inaad arrintaa ku guulaysato? aad iyo aad haddaanan dee rajaba ka qabin mabaan imaadeene, rajo weyn baan ka qabaa. waayo waxaan ogahay waddani gudihiisaan ogahay, waxgaradkiisa siduu fekerayaan ogahay, dareenka ku xeeran baan ogahay, dadku waxay doonayaan baan ogahay. anoo waxaasoo dhan ka duulaya ayaan isugu geeyey maanta inay tahay fursad ama ay tahay waajib qaran in maantoo kale markay halkaa joogto in yaci la yidhahdo laga qabto. waayo waxa weeye guuldarro labaadna xisbigu uma taaghayo, taageerayaashiisuna uma taaghayaan, dalkana dhibaata ku keenaysaa. marka si aanay taas u dhicin, musharaxan waa la tijaabiyey, cabdiraxmaan wuu dadaalay, intuu gaadhsiin kara wuu gaadhsiiyey, waana la arkay. maantoo arrintu ayna ka adag tahay, hawshuna ay ka fara badan tahay sidii hore, iminka talaacubkan hore siyaasadeedna aynu arkayno sida uu wax loo wado, waxaan gartay in aan maanta kii badbaadin lahaa hadduu ilaahay yidhaahdo aan noqdo mustaqbalka marka arrinteeda la gaadho. hay cala salaad iyo haddeeda weeye, laakiin maanta kaankaansigii hore ayaa lagu jiraa. yaa musharax noqonaya, yaa diyaar ah, taasaan insha allahu kandheed u ahay. waxaan rajeynayaa guul insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo. waxaan guddoomiyahaagii xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro seegay eed adigu is leedahay waad sixi lahayd amaba waad gaarsiin lahayd meel horumara, maxaa ka mid a? way fara badan yihiin. haddii aanan dhaliisha arkayno ismaan sharaxayn runtii. waxyaalahaas waxa weeye doorashadaynu gallay markii hore loo diyaargaroobayey iyo markii doorashadii la galay iyo markii laga baxayba 3 weji bay lahayd. marka waxaan u arkay 3daa wejiba cabdiraxmaan inaanu sidii la rabay aanu u kaxayn. marka hore doorashada loo diyaargaroobayna daweynu ogen oo waxgarad badan iyo waayeel badan bayla ogaa. haddii doorashadii laga soo baxay la galay oo gudaheedii lagu jirana sida wax loo maamulay iyadana waa la ogaa. haddii laga soo baxayna sida wax loo maamulay waa la ogaa. 3daa arrimood oo aad u waaweyn runtii, oo haddaynu maanta ka sheekaysnaano qaadanaya bayjij fara badan, saacado fara badan inaga qaadanaya ayaa jiray. saluugaa aawadii baan ana isu soo sharaxay oon dadka. sidaad la socoto guddoomiyayaasha xisbiyada somalilan inta badan ayagaa xisbiyiga maamula, waxaana inta badan dhacda in cid kasta oo hankooga ay ayagu guddoomiyayaashaasi leeyihiin ka hor timaad in ay daaqada ka saaraan oo xisbigaba ay ka saaraan. marka raje intee leeg ayaad ka qabtaa inaad xisbiga saaristeed? runtii waa nasiib darro inaynu 30 sano hadda xisbiya dabada ka wadno oo qofka musharax noqda loo baqayo oo laleeyahay sidaad wariya badri sheegayso aakhira loo diraya. waxaan qabaa inaanay taasi dhacayn insha allah. waayo musharax baan ahay,
sharciga xisbigana ku taagan hawshana ku fulinaya xisbiga dhexdiisii wax dhibaatoon cid u geystay oo aan u geysanayaan midna ma jirto waana ku kalsoonahay in la codeyn doono oo aan noqon doono ninka kusoo bixi doono insha allah. waxaad ka dhex tartamaysaa sidaad adiguba sheegtay xisbiga rajada aad ka qabto mas-uuliyiinta xisbiga inay adiga ku taageeraan raje intee leegayaad xisbiga ku leed horta rajada ilaah bay ku xidhan tahay subxaana watacaala marka hore marka labaad marka uu candidateku soo bandhigo waxa uu doonayo ayaa dad badan oo weliba markaa meel dhexe taagnaa ay gartaan cidday u codeynayaan. anigu barnaamijyaan soo wadaa waana sheegi doonaa waana ka hadli doonaa sababta aan u doonayo iyo sababta igu kaliftay intan kooban maaha inaan faahfaahin keeno dabadeedna aan inta mataqaana meel dhexe joogta isagana aan inta raacsan maaha iyo inta aniga raacsan in badanoo 80% xisbiga meel dhexe joogta intaasaan waxaan u baahanahay inaan u sharaxno oo isaguna u sharaxo sababta uu ku doonayo in mar labaad madaxweynenimo isu sharaxo aniguna aan u sharaxo sharaxaadda aan sharaxayo waxaa laga garan doonaa markaa iyada ah in mataqaana codkii shacbiga codeynaya lagu helo oo xisbiga golaha dhexe codeynaya golaha dhexe lagu helo waana ku rajo weynaa runtii waayo dad gobolada ka imanaya weeye dad xarunta jooga weeye aad bay uga dheragsan yihiin waxa xisbiga dhexdiisa ka socda iyo dalka waxa ku xeeranba marka waanu fahamsiin karnaa baahida aanu qabno sidaan qabo marka taana insha allahu ilaah waa nagu guulanaya hadduu ilaah yidhahdo intii ay soo baxayeen wararka xogahaaga la xidhiidha telefishanku intii uu raadiyey waxaa xisbiga markaad la sheekaysata mas-uuliyiintiisu kuu sheegayaan amaba adiga kugu eedeynayaan in xukuumaddu ku dhabar taabatay maxaa taa ka leeday wararkaa dee maalmahan dambe o dhan waan maqlayey runtii dadkeenu laba isku khaldaan waxay isku khaldaan mucaaradnimada iyo qarannimada dadkii iminka badh baad markaad aragto weliba rag mas-uuliyiina oo waxgarada oo waxbartay markaad qarannimada ka hadasho kuula kacaya xaggii xukuumadda difaaca qarannimadu waa mid la rabo meelo badanna waan ka sheegay number 1 inuu wadani number 1 ka noqdo inuu ka horeeyo kulmiye inaanu madaxweynaha ku hadlayn inaanu wasiiradiisa ku hadlayn difaaca qaranku waa waajib qaran qof walba saaran individual noo saaran taas waa meel wey taa iyo markaa mucaaradnimo iyo muxaafidnimo in laisku khaldama waxa weeye inagu mucaarad baynu nahay wadani baynu nahay difaaca dalka iyo horumarkiisa iyo qarannimada ku taageerteeda wixii wanaagsan taas way nagu waajib walaalayaal waayo waxa muhiima qarannimada ayaa muhiima haddii garoonkii kubadda lagu ciyaari lahaaba aad dhagxaan ku gurto oo quraarada ku jabiso oo aad mataqaanaa kharibto maxaaba kubad lagu ciyaarayaaba waxaad waddanka ku qaban kartaa ood wax kaga noqon kartaa oo ummadda aad ku hogaamin kartaa markaad uurkeeda isu bannayso oo aad qarannimada guud ilaaliso oo aad qarannimada ku dagaalanto taasaa dadkuna ku soo joogsan karaan iskuna jeclaan karaan midna ku noqon karaan laakiin in calaamatu su'aal lagu saaro qarannimadaada iyo waddanka saad u difaacayso intaba calaamatu su'aal la saaro oo aadan ka jawaabi kari weyda calaamatu su'aashaasi waa dhibaato wey marka anigu waxaan qabaa dadkuna waa yaqaanaa siyaasaddeeda inta taqaanaa nin labalabeeyo maahay waxa aan doonayo dhaydan ka caddeeyaa sida aan maanta u sheegay qarannimadana waa iga go'aan iyadana halka ugu sarreysaan gaadhsiinaya biidnillahi kariim ugu dambayntii gudoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isku deegaan ayaa tihiin ma jiraan dad kale oo deegaamo kala ah oo jagada ku ordaya wallaahi hadda ogaalkayga dee aanunba ah xubintii koowaad ee arrintaas u sharaxday dee laga yaabay markay dadku warka maqlaan inay xubno kala soo baxaan taasi laakiin golaha dhexdiisa fulintaanu joognay cid kale kagamay dhawaaqin anigunbaa kaga dhawaaqay kaasi waxa uu ahaa cabdilaahi axmed maxamed oo cabdilaahi dahab ku magac dheer oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee waddani oo waraysi kooban isiiyey intaynu dib u kulmi doonno sidaa iyo nabadgelyo